madaxweynaha dowlad goboleedka Hirishabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guule ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib safar shaqo oo maalmihii dambe ugu maqnaa waddanka Turkiga oo kula soo kulmay mas'uuliyiinta ugu sarreysa waddankaas. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhaweeyay labada gobole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirishabeelle ee ku sugan magaalada Muqdisho, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa qaybta nasiinada ah ee garoonka kula hadlay warbaahinta. Waxa uuna tilmaamay in socdaalkiisa Turkiga uu salka ku hayay arrimo dhowr ah. Waxa uuna sheegay in howlaha shaqo ee uu u aaday waddanka Turkiga si wanaagsan ugu soo dhammaadeen. Xilalka kala duwan hayo bulshooyinta gobolka Banaadir qaybaheeda kala duwan, saraakiisha ciidamada qalabka sida bahda saxaafadda, iyo guud ahaan inta ka soo qayb gashay soo dhaweyntan qiimiga badan, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa ka mahad celinayaa runtii, iyadoo xilli aroorahoo hore ay tahay sida mugga leh oo dareen kale oo weynaynta lahoo qiimiga badan aad ii soo dhaweyseen aniga wafdiga ila socdo. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Anna waxay ii leedahay dareen gooniya, waxay ii leedahay mudnaan gooniya. Xaqiiqdii waa ka dhowraayay xilligan imaanaya, xataa dadka xaqiiqdii uma sheegin. Hadda dadku saasigaa dadkaygiihe xilligan ku soo beegana iyaga ogay. Xaqiiqdii waa ka ilaalinayay in xilligaas hore aroortaa dadka la dhibo ma jeclayn. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muddo koobanaan jiray dalka Turkiga, howlaan u jiray, howlihii aan u jirana si guule igu soo dhammaadeen mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hawshaad sheegteen oo baaxadda leh ama bilowgeedii meesha dowladnimada laga soo bilaabay sida uu Professor Dalxa sheegay, ama howlahan kaleentoodo isdaba yiilo lahaayo dowlad iska ah, guud ahaan wax waajib la isugu lahaa aheeday. Waxa dhimana Ilaahay guulha noogu dhammeeyaan leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida mugga leh oo xaqiiqda aadka u ballaaran. Axmed Wacane, warbaahinta City, Muqdisho.